maanta magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland si weyn loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka engineer Faisal Cali Walaabe iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa kumanaan iyo kumanaan kamid ah taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ayaa isugu soo baxay afaafka hore ciyaal international ee report ee magaalada Hargeysa musharrixii madaxweyne ku xigeen ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Mr. Abiyan ayaa ugu horeyn uga mahadnaqay taageerayaasha xisbiga sida ballaaran ay u soo dhaweeyeen maanta waxaan u sharfaxaad ka bixiyay safarkoodii iyo waxa uu daarnaa dadweynaha Hargeysa soo dhaweyntii ballaarnayd ee diiranayd ee dareenka weyn ku dheeraa inagu soo dhaweeyeen aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa waana idin ognahay inta haddaan ka gudbo sidaad warbaahinta ka aragteen ama ka maqasheen waxaanu annagoo ah wafdi ka kooban saddex xubnood guddoomiyuhu hoggaaminayo martiqaad rasmi ah ka helay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee waddanka Burundi Mr. Gaston Sindimo sidii loo horumarin lahaa loona keeni lahaa miiska ururka midowga Afrika ama ururka goboleedka IGAD markii meesha aanu tagnay waan la kulanay mas-uuliyiintaas runtii aqoon badan uma ilaahayn Soomaaliland mararka qaarna wayba isku khaldayeen Soomaaliya iyo Soomaaliland laakiin maanta ilaahay mahadii waxaanu ka nimi iyagoo ka dhiirigsan Soomaaliland dal ahaan dad ahaan iyo taariikh ahaanba aadna runtii ula dhacay Soomaaliland waxay qabsatay nabadgelyada degganaanshaha iyo isku kalsoonida ay isku kalsoon tahay ka nimi laba maalmood runtii safarka iyagaas ka mid ah Burundi waddankan lagu soo wareejiyay fursad kale ahayd oo aan isku baranay wax badan ku sheekaysanay madaxdi nagu soo wareejiyay waddanka aad iyo aadna ay maanta u fahansan yihiin Soomaaliland waxaan ku soo noqonay aad sababa 4 bisha 5 bisha waxaan la kulanay wakiilka safaaradda dawladda Ingiriiska oo qaabilsan Soomaaliland oo halkaan nagu sugay balan aan kula lahayn waxaan ka wada hadalay arrimaha doorashooyinka heshiiskii laga gaaray iyo sidii loo furin lahaa iyo sidii doorashada u dhicday 2020ka sanadkan aan ku jirnay hadda bilaabmay waxaanu ka wada hadalay warbixin uu naga siiyay deynta laga cafiyay Soomaaliya iyo wixii ka dambeeya March bisha 3-aad sidii Soomaaliland ay uga faa'iideysan lahayd iyo waxa ugu jira taana waanu ka doodnay waanu ka wada hadalay waxaan iska weydaarsanay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka uu engineer Faisal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna dhaliilihii ugu adkaa u soo jeediyay madaxweynaha hadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga wadani ayaa iyaguna mahadnaqaynaa iyo dadkii tacabka geliyay sisko soo baxanba iyo ciidamada booliiska baa waanu mahadnaqaynaa waxay nagu dhaaftay jibo iyo waxaan caqli gelin shan Soomaaliyeed awood u lahayn inaan isku keenno ayaynu bahashay inay intaanu ka baxnay Ingiriiska oo inagu hayay markaa protectorate inagu ma ahayn isticmaale ayaynu dad aanu isku aqoonin hore dhaqan u wada lahayn baamishar u wada lahayn kala dialogue ay nahay hore isku arag oo layidhi Soomaali weeye ayaynu u dhaymnay dowladnimadeenii maalinta laga bilaabo ilaa maalintii aanu dagaalka sokeeyay galay wasiifo xumaanine wax dowladnimada aan lixdan ka helnay inoo kordhay ma jirto waxaan ku ka tilmaamayaa imika aanu 7-aadkii maaga gelinaya waxaan ahaa dadka Ingiriiska inkuu iskuulka qoray wax naga dambeeyay inaynu midnimadii Soomaaliya aan la sameyn ka soo cishino laba in la is saamaxo oo dagaalkii gudaheena la isku diray reer Soomaaliland inuu ka saamaxno saddex in dowlad nidaamsan oo cadaalad ah oo loo siman yahay oo la waday la sara iswada dhalay oo isdaayay bay nahay laakiin ma oran karnay in institution isan oo law enforcement ah oo police isan maxkamad isan ayaan sameyn ma jirto adduunku waxa weeye waa institution building iyo waxa weeye nation building in qabiilka laga tago ummadda ummaddu 750 kun oo xaq oo qumadooda ku nool Indonesia maxaa midayn in marka soo dhaafnayna gadaal baynu soconaa waa inaan isku sheegnaa runta badbaado dalkani maanta u baahan yahay wuxuu u baahan yahay dalkani maanta soo ku socdo 2 sanoad aan ku arkinay 3 sano kale ku soconi maayo inagoo cidno inoo imaan gudaheena ku dumina waxa hadda ku soo darsantay aga jugleyn
يهن شباب إيوه بارلمانكي بارلمانكي إيوه شرعي شرو شرعي إيه إكسكتيف كم مد نقطة هل مد نقطة هل مد نقطة وده هانشي هو جيس كهران يا حيا الآن عدبة كم تلين دستور كأن موكو ترى هلا إسحام بارو دستور كأن موكو ترى هلا إسحام بارو كم تشرو عندنا واحد ندم بين مودني سيلو جوا ده موضوع ما كان حوي دورش وين الدعاء بيش تبين كيد واس بريتو ما أقران إنه ما أقران إنه إنه فديات بارمان عن شرعي هني دوك الكونسر عن شرعي هني قورتي عن شرعي هني أدون كنا ما أقران إنه كنا ما أقران إنه دنتين ماها لعكس قاتن بارلمانكم وأحمد داهر نوح نصب كتلفشك عالمي قاها ستار تي في